وجويجه قابط قرحه وكدعي هل كان خصوصا هاي وهل كان جورد وقرحه وكدعي وأنا أنت أقول هاي سا إن جويسكا بنادر يسدو كله إسبيتال كا مدينة مجلة مقدشو هل كان وحى كدعي قرح أدوح جن إن وحالة المامي أم سدد أوجد دامبا إن صندقديه كوي لي وضد هنا على جبي هانتود وواي بربران دتك كوجري وحى سوجران دت انتي دت لوع وسوجاري إن قرحة وحيا بهلا ياب كلا يا وحى تاي هل كان سد أوجد دان وحى كدعي إن هلا حوق لك هسي ولا المامي إن دت ماشي جوجي أي كوكبتين weerar kan oo loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyay ayaa waxa barqanimadii maanta lala eegtay taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Gaashaalo Sare Farxaan Maxamuud Qaroole gaariga ayaa lagu dhuftey sida la sheegay gaari buruuf ah oo uu saarnaa taliyaha waxaana gabi ahaanba bas beelay gaariga taliyaha inkastoo isaga iyo darawalkiisa ay ka badbaadeen in ka badan 100 ruux oo isugu jira shacab iyo askar ayaa qarxaasi waxa ka soo gaaray dhimasho iyo dhaawac dadka qaarkiis ayaa jirkoodu gubtay kadib markii qaraxa uu saameyn ku yeeshay goob shidaal ah taasi oo keentay in dab xoog leh isqabsado qaraxa ayaa saameyn ku yeeshay dadka socotada ah ee isticmaalayay wadada iyo kuwa ku ganacsanayay hareeraha wadada intii aan ku sugnaa goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa waxa indhahaygu qabanayeen gaadiid ambalaas ah oo ay buux dhaafiyeen dad qaraxa ku dhintay iyo kuwa kale oo ku dhaawacmay dadkii ku dhaawacmay intooda badan oo ay ku jiraan dad qaba dhaawacyo aad u culus ah ayaa loo daadgureeyay isbitaalada magaalada Muqdisho ciidamada amaanka ayaa soo buux dhaafiyay goobta qaraxa uu ka dhacay Zakariya Ahmed Muuse TV Shabelle Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier